dembiga saddexaad nabigu wuxuu ka dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh labadaa hore markuu sheegayey nebigu sal alla alay wasalam dhinac buu u jiqilaysnaa wuu dangiigay ama wuu jiqilaysnaa saani uma fadhiyin dembigan saddexaad markuu soo gaadhay nebigu sal alla alay wasalam si saaniyuu u soo fadhiistay markaasaa wuxuu yidhi soo jeedsada si fiican u dhagaysta baraaruga dembigaas saddexaad ee intaa laysu raaciyey nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa hadalka beenta ah ee baatilka ah hadal been ah oo baatil ah oon waxba ka jirin ayuu nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markaasuu ku celiyey haddana oo mar saddexaad ku celiyey oo uu waday oo ka aamusi waayey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa ay saxaabadu u naxaan nebiga sal alla alay wasalam oy u turaan oo ay yidhaahdaan laytahu sakat alla muu iska aamuso yacni nebiga sal alla alay wasalam waa u naxeen sida uu kelimadaa u dul taagnaayo ugu celcelinayay ayay yidhahdeen war nebiga yaa aamusiya waa u tureen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaas daraaddeed waa arrin culayskeeda leh carabkaagu inuu furmo oo qalinkaagu furmo oo gacantaadu furanto oo xubnahaagu furmaan ood xaq iyo baatil kala garan weydood wax isaga kaa qasmaan oo wax walba aad iska samaysood iska dhahdo allah tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa uu isku lamaaniyey rabbi tabaaraka wa tacaala dembiyada markuu inooga digayey dembiga ugu weyn dunuubta oo dhan oo shirkiga iyo alla cidaan ahayn in la caabudo ah wuxuu daba dhigay hadalka beentee baatilka ah fajtanibuu rijsa min alawthaan qashinka iyo qurunka oo sanamyada caabudidooda isaga fogaada buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala waxaa kalood ka fogaataan qawla zuur hadalka baatilkee beenta ana ka fogaada xunafaa'a lilaahi hayra mushrikiina bihi idinkoo toosaya ilaahayna aan cid kale la wadaajinaynin waxaa la kala dhex dhigay hadalka beenta xumaantiisa waxaad ku garanaysaa aayadda dambe oo ka dhigaysa shirkiga iyo midda ka horraysaoo ka digaysa shirkiga laba jumlo oo labaduba shirkiga ka digayaan baa la dhex dhigay wajtanibuu qawla zuur hadalka baatilkee beentee ka fogaada saas daraaddeed baa aahaarta qaarkood waxaa ku sugan xadiid culimmada qaarkood ay taxsiininayaan inuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh alla wuxuu isku mid ka dhigay hadalka baatilkee zuurka ah iyo shirkiga alla isku mid buu ka dhigay markaasuu aayaddaa akhriyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa xadiid culimmada qaarkood ay ku tilmaamayeen inuu xasan likhayrihi yahay walaalayaal waxaa laazim ah inaynu aakhiradeenna u baqno waxaa laazim ah inaynu mustaqbalkeenna aada uga fikirno waxaa laazim ah inaan afkeenna iyo adinkeennaba xakamayno waxaa laazima waxaa kaa soo baxaya inaad u fiirsato intaadan ku dhihin intuusan kaa soo filin oo oodan dhihin haddii kale in badan waad qoomamayn doontaa fartana dhexda waad ka qaniini doontaa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu tilmaamay zuurka iyo beenta noocaasa qur-aanka kariimkii wuxuu ku tilmaamay dadka ilaahay addoommadiisa cibaaduraxmaanka ah sifaadka qaaliga ee ilaahay siiya tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid a waaladiina laa yashhaduuna azuur waa dad aan beenta xaadirin baatilkana ma xaadiraan afkooda iyo adinkooda iyo camalkooda iyo qowlkoodu baatil iyo been ma xaadiraan kama qaybgalaan goobjoog kama noqdaan tilmaantaasay leeyihiin waaladiina laa yashhaduuna azuur bal zuurka iska badaayay hadal aan macno lahaynoo iska laqwiya hadday maraan ayagoo nadiifay maraanoo kuma wasakhoobaan waidaa maruu billaqwi maruu kiraama sifaadka addoommada qaaligae qiimaha leh ilaahay ku tilmaamay taa iyadaa wey zuurku marka wuxuu noqdaa ficilna waa noqdaa oo xubnahaagu hadday baatil ku kacaan waa zuur carabkuna waa sameeya carabkaaga been iyo waxaan xaq ahayn hadduu ka soo baxo oo baatil isagana waa zuur saas daraaddeed buu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh labadaba ku sheegay xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugan wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam ruuxaan daynin waa soomanye ruux sooman
oo aan ka tagin hadalka zuurka ah iyo dhaqanka zuurka ah carabka hadalkiisa xun ee baatilka ee beenta falka xun ee xubnuhu samaynayaan ee baatilka ee khaladka ah ruuxii aan ka tagin soonkiisa waxba kama jiro inuu oomo iyo inuu haraado iyo inuu gaajoodana ilaahay xog ku fali maayo waxna ka siin maayo waxba ku siin maayo sidaas daraadeed diintani waxay u soo degtay walaalayaal in wixii danteenu ku jirtana sameeya layna yidhaahdo wixii maslaxadeenu ayna ku jirin oo alla nacab yahayna in laynaga xakameeyo oo laynaga qabto ruuxa mu'minkana waxaa la doonayaa inuu amarkana fuliyo wixii ilaahay ka reebayna uu ka istaago wa hada huwa al-iimaan wal-islaam iimaankiiyo islaamnimada laga hadlayo taa iyadaa way waa in xumaanta laga reebayna aad ka istaagto wanaagana aad ku tilaabsato way wixii lagu amrayna inaad samayso way sidaasaad ku tahay adoon ilaahay ateecsan tabaaraka wa tacaala oo u hoggaansan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ahaan jiray markuu salaada subax tukado saxaabadu ku soo jeesan jiray dadka uu tujiyay saxaabadu ku soo jeesan jiray markaas wuxuu dhihi jiray yaa xalay wax riya ku riyooday haddii nin riyooday uu jiro riyadu sheegi jiray kadibna nabigu waxbuu ka dhihi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida caadada u ahaan jirtay buu maalin maalmaha kamida su'aal u weydiiyay markii salaada subax la tukaday wuxuu ku yidhi xalay yaa wax riya arkay waa aamusnay buu saxaabigu markaasuu nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam anaa riyooday xalay waxaan ku riyooday buu nabigu sallallahu alayhi wasallam laba nin baa ii yimid gacantay i qabteen waxay ii qaadeen oo ii kaxeeyeen al-ard al-muqaddasa dhulkii barakaysnaa meesha markay ii geeyeen waxyaalo cajaa'ib leh buu nabigu ka sheekeeyay sallallahu alayhi wasallam oo riyadiisa uu ku arkay wa ru'ya al-anbiya'i wahyun riyada nabiyaduna sideedaba riyada aadamaha kala la mid meehe waa waxyi waa shay xagga alla ka yimid oo xaq ah wey riyada aadamaha kale ee marna shaytaan ka timaadna marna sheekada nafta ka timaadna marna malaa'igtu keento saddexda u qaybsanta ma aha riyada ambiyadu waa waxyi nabigu waa riyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh ajaa'ibta habeenka la tusay waxa ka mid aha nin fadhiya mid kala dul taagan midka dul taagani wuxuu haystaa bir qalloocan oo afkeedu qalloocan yahay oo birahan hilibka la suro kawaanada hilibka lagu iibiyo yaale ee hilibka laga laalaadiyo bir noocaas uu haystaa midka taagan mid fadhiyo hoostiisa fadhiya birta qalloocan intuu qalka ka geliyo ayuu dilaacinayaa ilaa uu qadaadka ka gaaro haddana dhanka kale uu soo wareegayaa intuu qalkan ka geliyo ilaa qadaadka dilaacinaya intuu kan ku mashquulsan yahay kan dambe ee uu dilaacinayo kii dhankane markii hore uu dilaaciyay baa sii bogsoonaya kan markuu dilaaciyo haddana kan u soo noqonaya sidii waa kale ku sameynaya kan intuu ku mashquulsan yahay haddana kii baa bogsoonaya haddana waa ku soo noqonayaa sidii buu u dilaacinaya sidaasuu ku jirayaa ilaa qiyaamada laga gaadhayo nimankii i waday baan weydiiyo waxaan idhi buu yidhi warkankadeedan ee sidan loo ciqaabayaayo muxuu ahaa waxay igu jawaabeen dabcan labada nin ee wada waa laba malag oo rag isu soo ekeysiyey aadama ah waxay ku yidhaahdeen ninkan ruuxan sidan u ciqaabani wuxuu ahaan jiray nin been sheega beenta markuu sheegana waa laga xambaari jiro waa laga qaadi jiray markaasaa jihooyinka lagu kala faafin jiro meel walba la gaadhsiin jiray maadaama uu beenta abuuri jiro baatilka abuuri jiray kadibna la faafin jiray sidaasaa loo ciqaabayaa ilaa qiyaamada laga gaadho haddii qiyaamo la gaadhona xaalku waa xaal aakharo wey maanta waxaa isweydiin le waagaas warka waxaa lagu faafin jiray turuq bidaa'iya ruux baa qaadi jiray warka wuxuu gaadhsiin karana dad kooban bay ahaayeen ama ruux ama koox meel joogta ama in meel fadhida yuu warka gaadhsiin jiray maantase waxaa dhacaysa qaabka bini aadamku isugu xidhmay halkii war ee la sii daayay inay dhegaystaan malaayiin basharka ka mid oo qaaradahoo dhan ku nool idaacad buu fadhiyaa been buu sii daynayaa
yaa dhagaysanaya malaayiin baa dhagaysanaysa shaashada telefishinku hor fadhiyaa been buu sheegaya baatil iyo zuur buu ku warramaya markaasay aafaaqda oo dhan bay gaadhaysaa hal mar baa waxaa dhagaysanaya khalaa'iqan xasri lahayn goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qorayaa ama cod ahaan u gelinayaa whatsappku gelinayaa facebookku gelinayaa fiberku gelinayaa aymugu gelinayaa waxyaalahan bini aadamku hadda ku tawaasulo ayuu kelimo iftiriya been gelinaya markaasa hal mar waxa taalacanaya khalaa'iq aan xasri lahayn waagii hore intay gaari kartay way koobnayd maanta si xaalku halkaas u gaarsiisay ittaqillaaha ya rajul ilaahay ka baq naftaada u baq aakhiradaada u baq beentan aad sii daynayso eed khalaa'iqda ku sii daynayso cuquubadeedu waa taa waa qabrigay ku ciqaaban yihiin dadka aan tilmaamayno aakhiro laysma gaadhin ilaahay hortiisana weli lama tegin naartii weynayd iyo xaalkeeduna waa laaban yahay warkan furan iyo xubnahan furan iyo dhaqankan furan ee aan xad lahayn een alla ka cabsigu ku jirin waa wax kugu soo noqon doona aad uga xisaabta nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamu calayh mucaad ibnu jabal baa wuxuu weydiiyey rasuul ilaahayow carabkanaga waxa ka soo baxayeen ku hadlayna ma naloo qabanaya waxan ma laysaga daba imaan doonaa markaasaa nabigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam mucaadow hooyadaa ku weydaye dadka naarta ma waxaa ku rido madax ama dabadaba ugu tuuraayay ilaa wixii carabku shaqaystay mooye wixii carabku gooyey iyo beertuu beeray unbaa dadka naarta ku daadisa rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey maxaa u badanoo dadka naarta geeya rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh afka iyo carabka wax ka soo fulay iyo xubinka taranku wuxuu sameeyey ayaa u badan wax dadka naarta geliya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh intaa markaad maqasho si alla saad ka badin weyda yeel haddaad doonayso xisaab aadan ka bixi karin aakhare inaad ugu tagtana waad fasaxan tahay wax alla waxaad ka badin weyda yeel haddaad doonayso inaad xisaab xadidan iyo badbaado aad aakhare ugu tagtana carabkaaga iyo xubnahaada xakame zuurka iyo beenta iyo baatilkana iska ilaali